وفتي هو جامين يقدوميها شركة دا أفريكان جرين تيك وها شركة كشقيسة هرمرين تلايد كا إسلام مركزنا وهلنا يوم ماير كدق مدا مايد أيام ما أنت شلي بغضي مقال حبيت دا مايد إيه قبل كسناج كدي مدرسة عدا وهل كاسي كوشجنايين إسلام مركزنا كور ميرين قيبا كلا دوان مهم كوتا هاي هرمرين تلايد أي دون يعني أي كفري عن دق مدا مايد أي وح ورباهن تسي ودشير أولها لي ماير كدق مدا مايد حسين شيخ عبد الرحمن شيخ سعيد مايد يي قدوميها شركة دا أفريكا جرين تاج حمس باشي وفا فاهين كبحيي دانكيسا مهمة دا الليل كوولي هاي دقمة دا مايد قبل كالسناق وعن كسوكو نايمانتا دقمة دا مايد وينقو هليان تيم كسعودا أفريكا جرين تاج او هو قامين ايو مضان حمسي waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Mayd ee qorshaha aanu soconayna wuxuu ahaa in aanu soo qaadno surveyga sidii magaalada loo gelin lahaa light solar ah oo ay intifaacsadaan maalin iyo habeenba degmada oo runtii ku tiirsan khayraadka badda sida ay imka arkayseen kaloomaysiga oo dhibaato badan ka haysato xagga electricity-ga maanta waxay noqonaysaa guul weyn oo soo hoyatay furnaahantii waxa weeyaan waa safar aanu in badan ka shaqeynaynay inaan soo booqno degmada Mayd markana maanta nimo waxaan aragnay inay tahay degmo aad iyo aad u potential badan haddana hay shirkadda Africa Green Tech waxaan rajaynaynaa dhawaan inaan ka hawlgalno aan degmada shacabkeeda ku soo kordhino light ama electricity ay helaan insha Allah waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqso badan noogu suurta gasho shacabka iyo maayirkana aad bay ugu mahadsanayeen soo dhawaynta ballaaran ee maanta noo fidiyeen qaar kamid ah xubnaha shirkadda African Green Tech way kamid ahaayeen Hussein Ibrahim Aden Hanad Hussein Darwish iyo Mohamed Umar ayaa geestooda ka hadlay aan imig meesha laga dambaysay waxa ayeen waa kaluunki oo de kulli mandaqada Afriga Afrika u dhanba maxaa la yiraahdaa deeqi kan laha leed kan mooyaan mid kale oo yidu jirtay waxa weeyaan de kulli dhalinyaro farbadan magaalada degan shucaniyadu waxa dabada kaga xilan sagna internetki oo la socda mashruucan oo de kulli anigu naftay markii magaalada soo galay aan dareemay inaanu ka jirin oo faysatarid ku soo gaaray insha Allah waxaan kaana filayaa waxa tartan doona ka waxbarashada iyo guud ahaan madde isku xirka bulshada meeshan mayd leeda waxay ka mid noqotay nasiib weeshay inay goobihii u horeeyay ee mudnaanta la siiyo ka mid noqoto kaanu keen doona wax noqon doona mid jaban the revelation uu mid waliba kari karo 24 hours shaqeeya oo abeerate nolosha dadka kor u soo qaadi doona mayd waxa ka dhiman waa leer jaban oo hadii yaabin u baxa ka afrikan green tech ay ku dagaalaysaan waa leerka laga dhalinayo tabarta qoraxda waad yaad ugu faa'iido leh deegaanka iyo dadka gabagabadina waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada magaalada Mayd oo iyaguna dhankooda soo dhaweeyay shirkadda African Green Tech ee wada leedka dadna shacabka degmada marka shirkadana aad baan u hambalyeynaynaa waayo afac badan iyo mafac badan bay hadda la yiraahdo degmada ku baahnaayd bisida degmaduna waa degmada weyn ee ballaaran shirkadana nootin waxaan filaynaa horumar ballaaran leerku waa waxa qura ee xagga badda iyo xagga bariga iyo xagga bibleeshkaba ay u baahnaayeen leerkaas iyadoo aanu kalunku waa noo yimaada laakiin waxaan aanu haysan leed marka sidaa darteed leerka maanta uu maayirku noo keenay aad baan muxtaad ugu nahay waan u mahadcelinaynaa maayirka iyo shirkadaba Cabdiraxmaan Axmed Star TV magaalada Mayd ee gobolka Sanaag